magaciisu waa Muxamed ibnu Muusa Al-Qwarizmi waa ninkii qoray buugga cajiibka ah oo magaciisu u yahay Al-Kitaab Al-Mukhtasaru fi Xisaabi Al-Jabar Wal-Muqaabala. Buuggaasi oo uu ku koobay kaliya xisaabta maanta loo yaqaano aljabraha, waxaana buuggaasi loo tarjumay Laatiinka qarnigii 12aad. Qwarizmi buuggiisa waxa uu ku soo bandhigay xisaab ku qornay tirooyinka Hindida iyo midda Carabiga. Waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyay ee kala saara cilmiga xisaabta iyo cilmiga aljabraha. Sidaasi oo kale wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee aljabraha si cilmi ah oo caqli ku dheehan tahay u sameeyey. Qwarizmi waxaa loo aqoonsan yahay inuu ka mid yahay culimmadii muslimiinta kuwoodii ugu cilmiga badnaa uguna caansanaa. Sidaasi oo kale yaanan hilmaamin ee waxa uu kale Qwarizmi aasaasay cilmiga aljabraha ee casrigan la adeegsado. Wuxuu dunida kaga tagay raad cilmi ah. Qwarizmi wuxuu sidaasi oo kale daah furay cilmiga xidigiska ama meerayaasha, wuxuuna ka mid yahay dadka looga dambeeyo cilmigaasi. Wadamada reer galbeedka ah waxay sheegaan haddii Al-Qwarizmi uu xisaabta aljabraha keeni lahayn, tiknoolajiyadda maanta dunida ka jirta ma noqotee mid hana qaada. Haddii xisaabta aljabraha aan la heli lahayn, kombiyuutar ma jiri lahayn, internetna warkiisa daa. Sidaasi oo kale waxaa aad u adkaan lahayd in xal laga gaaro arrimaha caafimaadka, gaar ahaan qaliimada casriga ah. Waxa uu xisaabta ku soo kordhiyey waxa loo yaqaan The Concept of the Algorithm, waxaana loo isticmaalaa cilmiga kombiyuutarka. Dadka qaar oo saynisyahanada ka mid ah waxay siiyaan naaneysta ah aabaha cilmiga kombiyuutarka, sababtuna waa isaga oo buuggiisa kaga hadlay cutubyo muhiim ahaa. Qwarizmi waxa uu xal u helay xisaabta loo yaqaan Quadratic Equation oo afka Soomaaliga ku ah saablayda isla eg. Qwarizmi waxa uu ku noolaa Baqdaad. Wuxuu si gaar ah ugu shaqayn jiray daartii lagu magacaabi jiray Daarul Xikma. Daarul Xikma waxaa aasaasay Khaliifka Al-Ma'muun, waxaana laga dhigay Qwarizmi qofkii mas-uulka ka ahaa kutubtii tiilay maktabadda oo ku dhoweyd nus milyan. Waxa uu kaloo xisaabta ku soo kordhiyey tirada eber oo fikirkiisa uu ka keenay dalka Hindiya, laakiin uu dhaqan geliyey isaga Al-Qwarizmi ah. Qwarizmi waxa uu ka faa'iidaystay kutubtii faraha badnayd ee ku kaydsanayd maktabadda Daarul Xikma. Waxa uu darsay cilmiga xisaabta, juqraafiga, falagga, taariikhda, ku darsoo waxa uu bartay cilmigii hore Griigga iyo Hindida. Waxqabadkiisii oo dhan waxa uu ku qoray luqadda Carabiga, maxaa yeelay luqadda Carabiga waxay xilligaasi ahayd luqadda cilmiga adduunka. Haddaba haddaan soo gunaanado taariikhda Al-Qwarizmi, kitaabka aljabraha waxaa lagu tiriyaa kutubta ugu caansan dunida, gaar ahaan wuxuu aad u anfacay muslimiinta. Xisaabta aljabraha waxay lagama maarmaan u noqotay dadka ganacsatada ah, kuwa dhaxalka kala qaybsanaya, kuwa dhulka cabiraya, sarifka lacagaha iyo wax la mid ah. Kitaabkiisa waxaa aad ugu badan shaqooyinka loo yaqaan practical oo afka Soomaaliga ku ah itus oo itaabsi.